madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geela xaaf ayaa si cad ugu dhawaaqay inuu burburay maamulkii galmudug islamarkaana loo baahan yahay si degdeg in loo qabto doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi waxauna tilmaamay in doorashadaasi ay ka dhici doonto magaalada cadaado kadib war qoraara uu soo saaray hadalka madaxweyne xaaf wuxuu imaanayaa xilli dowladda soomaaliya ay codsatay in doorasho la qabto muddo xileedkiisina uu dhammaaday dhanka kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka soomaaliya ayaa mar kale soo saartay warmurtiyeed sheegaya xilliga ay dhacayso doorashada maamulka galmudug ee 4 bisha July waxaana war-saxaafadeedka markii ugu horreysay lagu daray inay ka dhici doonto magaalada dhuusamareeb ee iminka xarunta u ah maamulka galmudug wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka soomaaliya waxay sheegtay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo go'aanada ka soo baxay dowladda soomaaliya iyo weliba dastuurka maamulka galmudug wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya cabdi maxamed sabriye ayaana ku saxiixinaa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya xaaladda magaalada dhuusamareeb ayaa iminka ka wanaagsan sidii hore iyadoo dadku walaac ay ka muujinayeen isqabqabsiga in xaalad xun uu galo balse iminka waxay u muuqanaysaa wax walba inay ku soo dhammaadeen in labada dhinacba iminka ay raalli ka yihiin in doorasho ay dhacdo inkastoo lagu kala duwan yahay halka doorashadaasi ay ka dhacayso madaxweynaha galmudug wuxuu ku adkaysanayaa in magaalada cadaado lagu qabto halka dowladda soomaaliya ay iclaamisay inay ka dhacdo magaalada dhuusamareeb